taliska ciidamada booliska Soomaaliland ayaa ka warbixiyay mukhaadaraad lagu soo qariyay mid ka mid ah gawaarida magaalada Hargeysa soo gelisa caanaha. Mukhaadaraadkuna noociisu ahaa nooca loo yaqaan spirtada, waxaana arrintaasi ka warbixiyay afhayeenka ciidamada booliska Soomaaliland gaashaan la sare Faisal Xiis, isagoo tilmaamay in berihii ugu dambeysay arrintaasi soo noqnoqonaysay. Waxaanu taliyu ka warbixiyay xadiga spirtadan oo ku sheegay 8 litir. Isagoo arrintaasi ka hadlayna wuxuu yidhi, shalay waa bisha ahayd 9 bishii 2aad, qoray saacad ahayd 2:00 ciidanka booliisku isagoo had iyo jeer ku guday jiray hawshiisa loo igmaday ee qaranku igmaday, waxay halkaa abaarso waxay ka soo qabteen baawur dheena ah oo lambarkiisu yahay 4198 baawurkaas waa baawur ka yimaada galbeedka aanu soo qaada. Waxaa la soo dhex geliyey mukhaadaraad ah yacni spirso ilaa 4 jirkaan ayaa la soo dhex geliyay oo noqonaysa ilaa 8 litir oo alcohol ah. Waxaa la soo dhex geliyay caanihii dadka laga dhex iibinayay ciidanka booliisku isagoo ku guday jiray hawshiisii ay gacanta ku soo dhigeen ninkii watay iyo kii baawurka watay labadaba gacanta ay ku soo dhigeen. Waxay ku xidhiyay saldhigga booliiska ee Koodmuur. Waxaana si degdeg loo horgeyn doonaa hadii ilaahay yiraahdo maxkamadda iyo xeelanta awoodda u leh. Hadda ka hor ciidanka booliisku waxay qabteen nin farmasiyale oo dhalinyarada ka imin jiray xidhmooyin isbirta ah, waxay ka siin jireen lacaga yarba ka siin jireen. Ciidanka booliisku way qabteen, maxkamaddii horgeeyeen ninkaas farmasiga waa lagala noqday, maxaayday ruqsadii farmasiga isagana waa la xukumay, hadda wuxuu ku sugan yahay xabsi dhahaarkiisa. Dadweynaha gaadiidleyda halkan waxaan uga digaynaa inay waxay soo qaadayaan iska hubiyaan inay aad iyo aad uga fijignaadaan. Haddii kale waxay lamid noqonayaan kuwa kaasitay khamriga ama mukhaadaraadka ama isbirtaysitay amba lamid noqonayaan. Guud ahaan dadweynaha Soomaaliland oo dad aad u fiican oo booliska cida oo ciidanka booliska aad la shaqeeya meel kastoo joogaan aad baan uga mahadcelinaynaa. Waxaan ka codsanaa si ay nala shaqeyn jireen awl bayna la shaqeeyaan oo wixii ay arkaan xunba inay noo soo sheegaan. Nimanka gaadiidleyda waxaan mar labaad bar saxaab badan leh ninkii lagu qabto ee soo qaada mukhaadaraad, hadday noqoto alcohol, hadday noqoto khamri, hadday noqoto xashiishad, intaba ninkaas wuxuu la mid yahay kaasoo qaato kale ciqaab aad iyo aad culusna ula kulmaya. Si kastaba ahaatee, waayihii ugu dambeeyey magaalada Hargeysa iyo qaar ka mid a magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliland waxaa ku soo badanayay maandoorayaasha kala duwan oo lagu soo geliyay sifooyin kala duwan. Waxaanu taliyuhu digniin u diray wadayaasha kala duwan ee gawaadhida keena khudradda, caanaha iyo dhuxusha magaalooyinka Soomaaliland. Ismaan Axmed Ismaan, Star TV.